haddii aad isku aragto calaamadahan, qajarkan balanbaalisokaha ee maaratay dhunta ku yaalla oo kusoo weynaaday ama ku dhibay masalada kale, indhaha oo maaragtay ku weynaada ama adigoo indha weynaan jira, hadaad isku aragto indha weynaan kugu timi ama galkaba ka soo baxay, sidoo kale wadnaha oo garaacaysu bato, daal fara badan, caloosha ku socota si joogto ah, muruq xanuun, gariir maaragtay gacmaha gariir iyo markas aad qabo, iyo sidoo kale haddii maaragtay aad gabar tahay caadada oo kaga imaato, haddii aad nin tahay inaad xamid oo hoos u dhacda, calaamadaha aad isku aragto waa qaar ka mid ah calaamadaha hypothyroidismka. Waxaa u baahan tahay inaad tahay dhakhtar ku takhasusay, hormoonnada hormoonada. Haddii aad u baahan tahay maaragtay casharkan oo faahfaahsan, halkan ka daawo.